howlgal ka dhana al-shabaab ayaa waxaa lagu sameeyay deegaanada hoos yimaada degmada Bardaale ee gobolka Bay. Howlgalkaas ayaa waxaa sameeyay ciidamada dulmadiid oo taabacsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Deegaanada howlgalka laga sameeyay ayaa waxay kala ahaayeen deegaanada kala deegaanka Tuutees, Eeldheer, Howlaha Guud, iyadoo muddadii ay howlgalka ku jireen ciidamadaasi ay ka soo furteen al-shabaab badar oo laga aruuriyay dadka masaakiinta ah, kuwaas oo ahaa daqarsoonkii, isla markaana looga talagalay in la siiyo masaakiinta, iyadoo u diiday masaakiinta in la siiyo, isla markaana ku amareen dadka deegaanadaasi ku dhaqan in ay meel ku aruuriyaan, isla markaana ay al-shabaab qaadan doonto. Howlgalka markuu soo cidlaaday ayaa waxaa tiifiga caalamiga Star TV la hadlay ugu horreyntii qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dulmadiid. Nimanka khawaariidka oo walaalay anjuurtiyo kor u reentay kuwaadanka magaca dareen Islaamku iyo uruursiyaha hoggaanni yoona horeen may buu niman naf la'aariyow may baan sheegana dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inay deegaanadu hoos u degmada Bardaale si abdi wal xamada ka yahay ummadda deegaan waran diin ilaa beero gelin loogu laabo. iyadana kasoo howlgalnay baryahan ay kaaban muxuu ahaa raacdi ugu jirnay waana la gaaray nimanku nimal aflacaaya weeye wax maanta awood ay u hayaana male insha allahu tacaala intay nafta naga go-oysana ilaahay idinkiis kama hari doono god iyo goof meeshay galaan ilaahay idinkiis inaana galnaa inaga go-ontaha insha allahu shacabka soomaaliyeed waxaan u sheegaya nimankan meel alla meel ay joogaan in muxuu ahay ay tilmaamaan ama sheegaan garabna nagu siiyaan insha allahu waad aragteen dad masaakiina mootooyin wataa la gadanaya ee meydkooda la gadanaya mootooyinka la gadanaya diin wax la way ka tageen insha allahu tacaala mana ka hari doono ilaa aan gudoomiyaha degmada Bardaale Maxamed Isaaq Xasan Arcase ayaa waxaa ugu mahadceliyay ciidamada howlgalka ka sameeyay deegaanada hoos yimaada degmada Bardaale ee gobolka Bay. Waxaana uu sheegay in howlgalkani marnaba aan laga istaagi doonin, isla markaana uu socon doono laguna erabtiri doono al-shabaab. walaa yoonka dadan zakawaad baad baay zikrna maana shacabka la kubina waqay shacabku sidkum wadadkii hambaafu habsidi cudurdu baalki kadalaanki walaa yaa hirdi la kubaalaha marka insha allahu tacaala biik mulid mn kesinalti isgeedaas shacabku baati hubaalan ayaa ciidamadu wadadka suubiyaa hubaala yaa yaa kabuuli laakiin maa kadiirna marka maa shacabku dugmada Bardaale wali kubaalana iyo nimanka cadowga ah walaaseen ayay ku noolaan ilaahay bay dildilee nimanka waliyooyin mulaan nimanka jiraaliyo iyo jidduwey iyo tuulmule hafi marka in madaga lantaariyo oo sinakusina alwaayo sheena lugshaan iib laasashaan iib masjid iib walasinoo mule marka gumaysiga saasayna ofsidaas badanna maarka aakhir gaara lata ciidamada howlgalkaas ka fulayo kamaa ahaan insha allahu tacaala howlgalkan howlgal sulmin doonaa meel kasta ay ku jiraan ayaa u baaxsadi doona hoobilaahda nimanka cadowga cadowkana guudaan walan hiray burcadnimo jidtooy iyo tugmilaha ee shacabka sdiija waraabaa shacabka walanka baaqana in la shaqeeyaa ciidamada meeliyo nimankaas kilaahan shiraa si loo kufud iyo nimankaas biyacabkeeda ki diinti dadka ka diina khawaarijta marka wilaa shacabka dunida Bardaale ciidamada shaqeeya insha allahu tacaala min howlgalka howlgalka ka doonaa meel kasta oo nimanku mutashaaya ka baxsanaya khusuus atin bilaa wadiha qaama dareeri atin la majibaan hodulee akulu furoona deegaano badan oo nimanku kusugayaya caafimaadka. Howlgalka ayaa waxa ay gaareen ciidamada aaday ilaa iyo 30 kilometer iyadoo oo guud ahaan banaheenendan ku sameeyay isla markaana u qurgalayay haraadiga al-shabaab ee ku xarsan deegaanada hoos yimaada degmada Bardaale ee gobolka Bay. Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare TV-ga caalamiga Star TV degmada Bardaale gobolka Bay. Hawlaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg ah xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqda dahabshiil baa ku caaneed ku dirsada dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisaa u leena qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar farinta lacagtaada ka eego mobile kaaga Somtel.
بان حساب تفرني حرفضها وحصوصار حنانكي بلوشدة حير كنا إسلام يومان تكوح السلية لقال عكت هذا دهبشيل بانك إترناشنال كفرو دهبشيل بانك إترناشنال أكون نظر كلا كارن أكاون سيفين أكاون إيو إيفيسمن أكاون كحرا أكاون كاقة دهبشيل بانك إنترناشنال أذيق عصري جاه إيه دهب أذيقو استعمالي موبايل كاقة سمتل وحاد أذيق إيه دهب لعقو قدري كتا أكاون كاقة لعقنا لقاقة صدري كرو ستو سنة وقال صعون كرتيد لغدقاقة أكاون كاقة دهبشيل بانك إنترناشنال كو استعمال موبايل كاقة سمتل أذيق عصري جاه 4G أو حواريه سؤاد وصري يكون استعمال ملكستا يمركستا فيديو كول 4G ku isticmaal sim card kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saaf ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xirnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba balantayn waa Dahabshiil Group